Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. magacaygu waa Cabdixaliin. Sheekadan waxay igu dhacday October, goobtuna waxay ahayd Bulgaria. Haddaba Halloween lehen, Halloween marka waxaaba waxyaalihii gaaladan u dabaaldegaan. Habeenka marka saaxiibkii guriga nagu casuumay, kadib waxaan ku niri waan ku imaanaynaa gaari aan soo qaadanaynaa, ilaan meesha meel dhow ma ahane. Haddaba saacaddu markii ku beegneyd 4 saac oo habeennimo, waxaan soo xirtay maskaraati, qof qof kale u ekaaday. Marka xafladdii aa imaada Halloweenka, dad badan oo waxaa arkay ka dhacsan, haddee qamray ka dhargeen, meeshana waa lagu casheeyey, heesna waa iska daarnay, dal iska baashaale. aniga ninkan aad baan ula yaabay, sababtoo ah wuxuu xirnaa mask oo libaax libaax oo kale ah, asagana qamre ma cabeenin. waxa meesha jooga dhanna way qamraysnaa, marka qorshihiisa waa fahmi waa. oo seetaani oo xaaladaada ka war, war aniga ma hadlo. ninkan wuu iga aamusan yahay, waa yaaba marka xaasiraniyo. kaniyo inuuna dilo muu rabaa caaw. haddaba xaaladdu way kasii daraysay, sababtoo ah dad qaar way matagayeen. anigana waxaa wacay ambulance, waxaa iri naga soo gaara dadaa meeshan ku xanuunsan, qaarkood daawo sunay ka dharkeen. marka waxaa isiri kan maskaraatiga libaaha xiran maaha, ummaddii dhan baabiyey, macnaha sun muusii balaahelaa. booliiska markii goobta imaadeen wax walba u sheegay. waxaan ku yiri nin meeshaan fadhiyey oo macnaha qamran muusan cabeenin, kadib wuxuu xirnaa maska libaaxa, ninkaasaa ka dambeeyey wax walbo. haddana meelahanu ku jiraa ninkaa soo qabta. ilaa amarkiis markii dambe ninkan waa la soo qabtay, waxaa lagu yiri waxaan maxaa ku geystanayo yah. markaasuu yiri lacag la-aan unbaa ii geysata, maxaad dadaa daadishi ma lacaga ku helaysaanayo mawaalate. ninkaa marka maskaxdaa looga jiray, 3 qof uu dilay, sharcigiisaa la baarbaaray, waxyaalo crime iyo xabsiga inuu ka soo orday waxaasaa la arkay. haddaba sheekadan waxay dhacday 12 sano ka hor. waxaa usoo guurnay guri cusub, gurigaana waa iibsanay, micnaha meelo keemo ku yaalaa. inta badan marka dalxiisna waa loo imaadaa, aad baan u jeclaa. haddaba habeen habeenada kamida waxaa watay bahalkan Halloweenka nanac lagu rido, kadib magaaladan aadnay. markaa soo noqono bahalkayga waa la jijibiyey, aniga waa yaabay, saan waxayga u galatalo. aabbahay marka wuxuu igu yiri wiilkayga Cabdullaahi yow ha ka walwalin, mid kale anaa ku iibinaya. haye aabo, mandhocyo mandhocu dhale, or seexo lankana danso, aniga hay dhibin, mar walba meel kuma geen karee. aniga habeenka waxa ka dambeeyey lankan dansan jiray, oo aabbahay aad baan uga cabsanayaa. haddaba habeenka waxa ka dambeeyey aabbahay gurigaas wuu wareejiyey, micnaha dad cusub uu ka iibiyey, sababtoo ah gurigaas balaayo lagu dhex arkay, ruxaamo iyo alaabto iska jajabaysa iyo dad meelaha ka hadla. aad baan u cabsan, waana qiso xanuun badan oo dhacday. asxaabay laaga saaraan kumaadsantiin daawashadiin. aniga waxaan jiraa 19 sano, sidoo kale waxaan ahay arday high school dhigto. maalintaas aad baan u weynaayey, sababtoo ah aabbahay saaxiibkiisaa dhintay, tacsidiisaan ka qayb galnay, waana ka xumahay run ahaantii. markaan soo noqonay kombyuutarkayga ama laptopkayga, waxaan ka dalbanayay jaamacadda Asia scholarship. saacadduna waxay ku beegneyd 5 saac oo habeenimo. hadda waxaan soo aaday supermarket, albaabkiina ma soo xirin. markaan soo noqday sidoo kale albaabkii wali way furnaa. shanqaraa maqlay dad hadlaa, xaasir ma waalidiintaada soo noqda talow. haddana ilaa amarkiis waxaa dareemay dad qufacaayo. sarirtii aan ka soo kacay albaabkiina waa xirtay, bis lankaan damcay inaa daara, haddana iska damiyey. waxaan dhex galay meeska hoostiisa, booliisa wacay, halow iga soo gaara, dhibaata ku suganahay.
waalidiinteedana ma joogaan soo dhaqsada oo kee booliis aan ku soo dareen. Waxay yiraahdeen ciwaanka noo sheeg, ciwaanka Central Food waay. Okay, 10 daqiiqo kadib booliiskii wax jawaab waa ka waayey, macnaha way imaan waayeen. Haddana shankar kalaan dareemay talaagadii ama farinjeelkii qofka furfuraay. Yaab, talow guriga waa laygu jiraaya, caawiya igu jiro. Anigana waxaan go'aansaday bal inaan soo fiiro wadnahana maxaa kaa galay, zaa'id uu ii shaqeynaa. Ilaa amarkiisa ninkan wuxuu bilaabay albaabadii dhammaan inuu soo furfuro. Markii dambe qolkan ku jira albaabkiisa uu imaaday, wuxuu isku dayay inuu furfuro uu u furmi waayo. Wax yar kadib qofaa albaabka igu soo qarqaraacay asagoona ahaa booliis waa albaabka fur. Anigana waa dareensanahay booliiska inaysan imaanin qorshuu watay ninkan. Anigana waa isku labaaye, maxaa waaye dhibaatadan igu dhacda aniga, ha daaqadii aan ka soo qeeliya. War aaw aaw aaw, tuuga xunka ah laga baaro meel walba sarre hoostooda. Oo gabarey, war ninkaas uma jeedna intuu aaday. Maxaa dhacaadayga, waa naga soo daadeena saaxiibayaaloo, ninkan uu idili lahaay. Bustaan qaada bal, dhib ma lahaa ka walwalin. Markii dambena way soo kaxeeyeen, ninkiina wuuba dhuuntaba. War hee dhawaad daahna soo baxa, anagoo sii socona nin aqeeliye. Ilaa ninkan wuxuu isku dhex qariyay mashiinta dharka lagu dhaqo. War soo bax, qabaadkaada cunay, waddanka sharciga ayaal, ninkiina waa la soo xiray. Anigana markaa wixii ka dambeeyay cusbitaala lay keenay, waalidiinteyda waa wax walba u sheegay. Xaafaddii sida ugu dhaqsiya badan ku yimaadeen, aabbaheena booliisku soo aaday. Haddaba maalinta wixii ka dambeysay ama habeenkaas, baasha dharka lagu dhaqo dambe mashiinta maana fiirin, waa ka cabsan jiray. Muqaalkaana layga saara subscribe dhe channel. Dhaco dhale kuma aqaano, maxaa xoog miya? Wariyaha aniga inkiraysaa miya? Sabarkaas fiiri, waa aniga adiga. Wariyaha booliiska u wacayahay dhibin dambe, fahmaysaa? Ninkaana duqonnimadiisa bloguna saara aniga gabadhiba. Haddaba ninkan Jim la yiraahdo wuxuu damacsanaa saaxiibkiis gabadha inuu kala wareego, waa dembiilo weyn. Ilaa haddadaana blogga is saaran, waa ilaa maadiisa daawo ka badbaaday inuu faraxumeeyuu rabay. Gabdho is ilaaliya. God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I will.